maaragtay la dhexdhexaadinayo iyo maaha waa laba dowladood. Dowladda Turkigana maxaa la yiraahdaa waa dowlad aan maaragtay saaxiibo dheer nahay, dad kastana waa ka diidnay, wadan kasta waa ka diidnay. Dowladda Turkiga daraaddeed ayaan maaragtay arintan looga yeelay oo kulankii hore u dhacay. Marka taasi waa taas. Midda labaad waxa waaye, dowladda hadda hoggaanka haysa waxyaaba fara badan oo idinku aydan ogeyn ayay og tahay. Meetingka weli ma dhicin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Addis Ababa wuxuu kala soo kulmay, iyo waxa dowladdu ay ka og tahay arintaas idinku muurqabtaan, wixii dhici doonana cid ogma leh. Markay arintu sidaas tahay, waxaa la rabaa horta good faith maartay qalbiga la geliyo, because waxa waaye madaxweynaha iyo xukuumadda all of them way ka hadleen, one inch oo la bixinayo ma jirto. How many times saarataa marka in kugu soo celceliyo? Haddii aan maartay daldalo laga raadinayn, waa ognahay madaxweynaha Xasiiq Maxamuud meesha uu taagan yahay boqol jeer ku soo celceliyo. Marka it's not gonna happen, waxyaabaha maartay dadka qaarkood ay ku hadaaqayaan. Midda labaad, haddii aad isleedahay xero ciidan baa Soomaaliya ay u ogolaanaysaa Itoobiya, ama wax aad kala ogtahay ilaa abuurtay ma laha, ama in bad faith yah baa u leedahay oo qolaad ku xumeynaysaa. Maxaa yeelay qof Soomaaliya ama dowlad ha hayo ama ninka kabaha bannaanka ku baalashaya ha noqdo oo yeeliya in Itoobiyaan ciidan xero ciidan uu ka samaysto ma jirto. Marka ciyaarta iska dhaafa, cid ka yeelaysaana ma jirto. Laakiin dowladda go'aankeedu u caddaa waxa ayna samaynaysaa waxa qof kasta oo Soomaaliya ya uu aaminsan yahay. Cato maxaafiri wadahadalad fall to fall miya jiri doona, Itoobiyaan MOU-ga ma ka noqon doon, aan shirka la tegi doonin, intaas miya nagu saacidin karta? Anigu wax Ilaahay abuurtay oo aan idin sheegiyo oo ku saabsan meetingkan soo socda ma jirto. Maxaa yeelay meetingku weli ma dhicin, but waxa waaye niyadda waxaan ku kalsoonahay. Anigu waxaan ku kalsoonahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadalkiisii iyo wuxuu yiri iyo aqoonta aan u leeyahay in uusan wax ka hadlaynayn dalka, wax dalka uu leeyahayna uusan dhiibay. Qofkii marka hoostaas ka rajaynaya inay ka hadlowdo, I'll tell you this, it's not gonna happen. Intaasun weye. Midda kale, boqol jeer dhacday. Hadda arintan Fawzi wax hastaan dad badan baa ka qeylinaya, hoogayo baaye cirki dhulka isla riday, maanta u jeedaan meeshay marayso. Marka waxaad in leeyahay ku kalsoonaada hoggaanka dalka waxyaabo fara badan oo aydan ogeyn oo aan la idiin sheegi karin at that moment ayaa jira. Haddaa Itoobiyaan ku kalsoonaanaysaan, dee taasna idinka idin jirtaa. Laakiin annagu madaxweynaha ku kalsoonnahay, waxaana rajaynaynaa in wax fiican dalkan ay ka dhacaan. Laba choice haysta haddaa cabsalaanahay qof Soomaaliya oo dalkiisa jooga. Labada choice waxa waa inaan rajeeyo wax fiican inay soo socdaan, iyo inaan rajeeyo in dhulku uu go'ayo, cirkun uu soo dumiyo, oo civil war dhacayo Soomaaliya ay la'aneyso. And you know which one I'm gonna take. Kan wanaagga soo socda, walwal la'aanta, farxadda ah, joyga ah, khayrka ah ayaan rajaynayaa ilaah diiraad. And I hope idinkana you guys do. Wassalaamu calaykum. Absalaan, hypothetical ma ka jawaabtaa su'aalaha? Maami, hypothetical ma ka jawaabo. Laakiin how come niyo qof oo olympic ka sheekeynaya ma arkaayo? Kulliin siyaasad iyo wax darana ka hadlaysaan. Aduunka sport iyo hypothetical hadaada ka jawaabi karin doodan waa you gonna be lost. Mid kale qof walba macnaha wuxuu xor u yahay macnaha fikirkiisa ama fikirkeeda. Marka hadda anaga waxa ka hadlayna hypothetical waaye, wax meeshan macnaha qof xog dhahaya xog oo sugana ku heena ama war xaqta ku heena ma jirto. Marka caawa dhan de qof walba macnaha in la dhaho wadankii dawa gudinaysaa macnaha fikirka inaas u fikirta ma dhihin abdulbaas waxaan ku dhahay dadku wax kulligeen waxaan leenahay laba choice aan ku dhahay. Anigii choice-kayguna waa kaasaan ku dhahay, ma fahantay? Adigii ku jirta maya qof meeshaan joogay oo rajaynayay in bad faith maba jiraba. Hypothetical-na is only hypothetical. Ka buuxaan. Asalaamu calaykum. Lacalla.
لعله واحد انا انا لو كل شويه حاول كل شويه ماشي كما هذا ام لين لعله شفت بارت مستقبل كوايه بيري سالك عبد الشلال وحاله وحا جرى متعدا انغا وي كان نوت سبورت ذا جوفرمنت يا مدحوينها بلاين وي هاف تو تراست ذم بس اولسو وي هاف تو فيريفاي ذات تراست يس ذات ات ميتس ذا اكسبكتيشن سو ما as a citizen it's okay to have an expectation expectation ke marka de olwe ku cabiri kar waxa waaye I don't have facts I only have hypothetical hypothetical kar waa inuu gain kara labada dhanba if this happened my faith is going to be solid okay if this happened my faith is going to be shattered so my faith is going to be shattered wa anta intaas man ka okay laakiin su'aalaha idin weydiinaya hada ka soo qaad adiga waxa joogta siyaar oh hypothetical waa dadku waa weydiisan salaafiyo ma hypothetical ma su'aal sax waa su'aal toos waa ka soo qaad ba tiridda okay waxaan ku sheegay hada u fiirso dalka hada aad joogtid mareykanka oo statistics ka tahay ya waxa ka jira doorashadaas waa doorashadii ugu khatarsanayd oo ugu weynayd oo ugu walwalka badnayd ee soo martay dalka mareykanka waxa laga yaabaa inuu madaxweyne noqdo nin waalan oo walaalaha iyo ilmaadeerta iyo saaxiibada qaar kood deport garayn doona Medicaid-ka iyo Medicare-ka joojin doona benefits-ka Soomaalida iyo reerkaagu qaar kood ay qaataan ama dadka aad taqaanid joojin doona tax-ka kor u qaadi doona all these bad things samayn doona dictator ya marka soo kulama ahan hadda Mareykanka degan tahay ya in dadka Mareykanka Soomaalida ay ay mor xog saaraan 30 maalmood oo soo socda I mean 90 maalmood oo soo socda 87 days ka diman in ay ku mashquulaan doorashadaas oo ay noo soo noqdaan markay taas soo xaliyaan because arrin ka weyn arrintaas ba less than 1% of the population by night the voting population very significant meelahan degan hayna waa liberal states which doesn't you never know you vote kafir vote ka Soomaalida oo loo baahan yahay Soomaali ماشي كلي اوهايو كلي نقيسا اوهايو نو دي وا دروب ان ا باكيت ما يفيري لكن هو فيرس ان سميسان سبيسز او ددك لا دومو او كا شقيت اني كل مريكن كا هدان جوجو او قف مريكن سومالي اهي سوماليا وحان ديلا وا اوسو نوقنايا ذا نيكست 87 دايز اي ويل ميك شور وحان كا شقينايا سيدي نينكاس ديكتاتور كا اوسن دلكاس مدخو نوقن marka arin kala ida heysta arintaas ku mashquulan ديلا وا اسك تلا وا تلا فينه يو نو amaa wa ana waxaan karkarinayna la dhariga u soo dhacana dhari kale ma dadku ma saari karno kama qasaaro magana qonaya marka ama sadda tala fiican wax kuuto wax la wax tala ku sii ma arag wax ku sii waaragta marka waxaan soo dhaweeyay horta dad baa jiray oo horta gacantu ku cagaaratay lixla iyo libaax wax badan bay nala joogen amaro soo dhaweeynaya iyo gabdhaha marka libaax ku hormar lixna ku xubso ah assalamu alaykum hadda ana ku horeeyay nikala asagan laakiin iska si caadi weeyaan ah baa inaad ka horeysay waa xaq madowba u leedahay salkaaniga asaasan ku go'aamiyay ama ku qaado ama ka qaado labada laaday ku ka qaadan inta aan ku qaadan ma caadi weeyaan si ah ma tindin ha ba tindin bay lixla ugu xigaya waxba dib jiray libaax la waxna lay soo noqday dhamaantiin waxa weeyaan bala waxa ka dhacay libaax ma maqla hadda okay marka dadka xad dar sameeyo oo dad u soo dhaco ama mayga ka xumaado ama ma maqla maxaa talaad ka tashada ala u darana iskuti sanada libaax ma hada bal ay hada ma maqla ha si fiican okay ma tanta aad baan salaamay dhamaantiin waxaan u jeeday caato rabo inuu idin ka leexiyo focus go Soomaalintu ka jeediyo Mareykanka dib idin ku jeediyaan markay marka dhimaala wax weeyaan waxyaalaha weyn baa ya socda marka waa waxa dhanba waa laga hadli karaa nimayoon iyo gabdhayoon horta wad maantiin waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed wax uga gaal hadii jeer waxyaalahan ma aragtay suurta galayn baad marka qaar kood iyagoo discuss garanay kaarkaysa marka dhamaad ba maantiin dadka hostiga Cabdibaasir iyo Cabdiraxmaan iyo walaalaha dhamaad hadii sheegay horta een waan idinka istaacbar waad ku saxsantihiin Ethiopia waxay rabtaa maaha meel ay ganacsi iyo waxaas maraakiib commercial iyo waxaas maaha meeshan waxa weeyaan waa military base weeyaan taasna waxa weeyaan waxay soo baxday adiga 2020kii ka horeysay laakiin 2020kii 2020kii xilligi
maaragtay Ethiopia ay dagaalka xun ka socday ragalbeedkuna ay lahayeen waxaan ka gureynaa dadkayaga oo maraakiibta iyo diyaaradaha weyn oo Mareykanka lagu diyaarinayay Djibouti markaas ba waxay yiraahdeen inay wax weyn anaga halis baan ku jirnaa sababtoo ah quwadaha weyn oo Djibouti fadhiya jiritaankayaga ayay halis ku yihiin marka waxay yiraahdeen lagama tashanin markii la siinayay saldhigyada Djibouti ee quwadaha dunka marka ayaga waxay u arkaan meeshan waxa weeyaan inay ba waxayna iyagu aynan go'aamin karin inuu ka socon karin geeska saas ba arkaan marka Soomaalidana alxamdulillah way ku bararugsantay arintaas oo yaani dadka Soomaalida way soo jeedaan laakiin anuu waxaan dhihi lahaa horta dawladda iyo madaxda inay hoggaaminay sahlan dad maaragtay khabiira ah og yaani jiritaankeena iyo meesha loo socdo way weeyihiin marka iyaga hal aamino iyaga hal ugu dhawaafeelo waxay iyagu arkaan xalnay taasun ba xalinoona taas waa taas takal xawiyan neon dawladdan hadda maaragtay Ethiopia waxa kaliye tahay maaragtay ka faa'iideysanaysa waxa weeyaan waa dabacsanaanteen dadka Soomaaliyeed gudaheed marka bal in awood la saaro sidii naga dhaxdeena xal loo gaadhi lahaa run taasa ka muhiimsan in Ethiopia marka la lashro oo heshiisii la saacado waxa ka muhiimsan inaga dhaxdeena haddana qoto maamulka Soomaaliland iyo dawladda federaalka xal waara in la gaaro waxaan qabaa hadii maaragtay ay arintaas mar hore jir lahayd inayna ba Ethiopia in soo dhameeyo marka dawladda waxaan runtii dadka taageera yani adey jarinilaj waxaan kula talin lahaa oo kula dardaarmi lahaa in la saaro muhiimada koobaad sidii xal waar loogu gaar lahaa arintan hadda maaragtay in Soomaaliland taala anteed waxa weeyaan waxa noqonaysa oo wixii kale maaragtay aan meel ina gaarsiinin marka yaan waqtiga la iska luminin yaan la mashquulinin Ethiopia waxa weeyaan maanta Soomaalima sadam lahayn hadii aynan damacsanaantaas iyo jiljilaacaas dhaxdeena jira hadduuna jir lahayn waxa xusuusa xilligi maaragtay programkan soo shaac baxay badraadista meesha loo socday ma waheen biyaha Soomaaliya meesha loo socday waxay ahayd Eritrea waxa weeyaan isla maalintii warka soo baxay telefishinka qaranka Ethiopia ka soo baxay waxa weeyaan waxa la wixii ciidan ahaa ay haysatay bay xuduudeeda soo dhaaftay oo maaragtay way ogeeday khatarta ku soo socota moqtay marka taa inagu ma inaan sameynin waana takeentay maanta in badeen iyo biyeen iyo layno qabsado maaragtay layno arkaba in maxmiyad cusub ama isticmaal cusub in layna geliyo marka waan ku dheeraaday marka intaas aan dhihi lahaa martin aad baan mudsaday labax thanks for your input lahlaaya Cabdiraxmaan aad buu mahadsantihiin ee yahay markii shalay uu maaragtay wasiirka arrimaha dibadda dawladda Turkiga uu hadlayay runtii hadalkiisa anigu kuma farxeen wuxuu yiri as soon as possible waa in Ethiopia access to sea hesho arrinu casu sheegay inaga xitaa inuu ma iman it would be nice maaragtay inuu xitaa Muqdisho soo maro you know oo we qurux badan lahayd laakiin inama soo marin to be honest waxa lamooda Hassan iyo teamkiisa waxa guul u ah inay maaragtay aqoonsiga Soomaaliland ay joojiyaan laakiin absolutely wax kale oo dhan oo maaragtay ay waysin karaan inuu ku bedelanayaan oo aan ahayn maaragtay in dalka la kala gooyo laakiin haday wax kale oo kala ay tahay waxa weeyaan ho weeyaan and at the same time lo Cabdiraxmaan everything is possible waxa laga yaaba Hassan laftiisa uu xilli ibsanayo isleeyahay okay and bal maaragtay isku daynada Ethiopia heshiis la yirgishid oo gadaal uga bax inta maaragtay ciidamada naval-ka Turkiga ay bad deemanayaan inta oo maaragtay atmiska meesha laga rarayo oo quliyihi kale Egyptian ku imanayaan hadii ay sida ay noqoto oo anigu aan jiraan runtu waa shax fiican marka in Ethiopia leeyahay hada listen aynu yar heshiino laakiin we need maaragtay by the way door bilood oo daan naga dareenno inaad maaragtay by the way aad faraha naga qaadin consuladan aad garow yahay hargeysa ka furateen xidhaan by the way xitaa hadii dadka barbar xitaa dal soo xiriyo awl badad kale Soomaaliland meeshaas wax uga soo kordho oo Ethiopia ay shaarka ku leedahay ma jirto
إني هذا لفتي قال الله صوحي رح يتوفي فعلان لهيد absolutely إنه فراه وردان إنه يوضع قادان أو دور أو دور برود اللي تتشابيو أنو هون تياد بنسو دوين لها لكن سي عبد الرحمن do you think أدان سواش كوكسو علين ياي إن حكومة دمان تأقل اللي هذا هاي سلا هذا هاي try to buy a time هادو تن إتوبيا فرتو أتاق أو توس فرتو وحان لغو قرد قرطان عدة إسكالة you know why هذا هدي لغو يرهدو someone ماركتي they have to get access to your phone in other day telephone ka alas kala iris your adiga bixsaday password kaga kugu xiran wa in qof kala garto no you this is my phone aniga skala is not yours you markte qasmaayna ku siyo aniga only markan doona ku siin kara marka abdulrahman soo shado kugu soo celiyo do you think in hukoomada hasan the trial markte in xilli ibsadaan si ay hadho toobiyo dhahan by the way and waxa uu siina ma jirto haddaan maaragtay badahay dhulkeeyeen baarkana waxa weeyaan military force bond isticmaalayna soo adan ku diinay su'aasha ani horta nahlo amaadsan tahay is appropriate qofka masuulka in madaxweyne lagu magacaabo xasan yuusuf marka tiraahdeen weli yar oo xaafadeena ka hadlaysaa oo maleeynaa marka madaxweyne xasan ama dr xasan sheekh ama mudane xasan sheekh saaso kale waa iska advice and kusani hadda even musabbih I don't like the guy so musabbih hadaan deenaado and laftay waa disrespect waan ku markaa ina ila madaxweyne musabbih anyway iyo dawladda Soomaaliya horta it's not my time anagu waqti ma baahan waqti waan haysaa dadku waqti ku yar yahay ayaa waqti gata and waxa hada soo cusboonaad waxa kamida factor ka turkiga admin Soomaash ka baxay ciidanka Ethiopia inta laga saaro Soomaaliya gabi ahaanba ciidama aad u fara badan oo waxa imaanaya oo volume ama markay noqoto percentage ka masar ka imaanay so that's a game changer way Ethiopia marka inta finalize ka laga gaaray until September 1 end of September period keda and hadii ay maanta MOU ga drop sameeyso Soomaali xiriirkooda isku fiicnaado possibility they convince one of the dealers adeenayaan in ciidanka lacag badan baa ku jirta lucrative business way waliba ciidanka dhammaan la diffuse way stabilization way lacag fiican bay ka sameyn lahaayeen toby cash trap weyan ciidanka aan ku hosnool marka that is one of the reasons xaggooda ayga degdega galinaysa Soomaaliya is not buying time because Somalia has time Soomaaliland arrinteeda Soomaaliya meel uma socoto Ethiopiana ayada waqtigu ku socdaa marka su-aashaas waxaan oran karaa su-aasha laftiga irrelevant ah marka jawaabteedana waxa waaye no anaga we not buying time waqtigu anagu nala jiraa Ethiopia ku jira marka amaasanta la xilo aaminan ku socon aamin soo dhow waa dhowahay Cabdiraxmaan aada umahadsantahay aada umahadsantahay in maxay ahayday waa idin wada salaamay kulligiin ba dhaqyaarta oo dhan meesha ku jirto waxaan rabaa in oo maxay ahayd horta laba hadalba inay soo xusuustaan Soomaali iyo dhacday in mid oo ah madaxweynaha wuxuu ka yir baarlamaanka dhexdiisa gabdha jooga Hargeysa waxay dhaheen oo yiri Xasan Sheekh ma bixin karo badda Soomaaliya mana saxiixi karo muusena ma bixin karo ma saxiixi karo waa runtooda yiri hal mitir oo Soomaaliya baddeeda ana ma bixi karo mid iga dambeeyana ma bixin karo Soomaaliya oo dhan iska leh in hadalka iyo qatarta naftiisa u geliyay markii uu tagay maxay dar sababa si uu uga jeediyo maxal dhaha mowqifka Soomaaliya golihii oo AU madaxdooda isugu timid taas horta inay xusuustaan fiican midda labaad oo inay xusuustaan mudana waxa waaye markii uu yiri ra'iisul wasaare Xamsa hadii qurta layga jaraayo iyo hadii ay kuraasta tagayso marne ma dhahaayo maxay ahayde waxa ah argagixiso Xamaas marka laba kelmadood oo cadeynaya waaye in aanay military base Soomaaliya siinaynin Ethiopia taas horta in oo lagu saxda fiican oo lagu soo tooso laakiin ma u diidi karnaa inay dekadaha ina isticmaasho Ethiopia ama Eritrea ma u diidi kartaa ama Djibouti ma u diidi kartaa ama Kenya ma u diidi kartaa waa maya sharciya ka yaalo UNCLOS shuruucaysu bisa ka taalo looma diidi kara dalalka oo landlocked ka ah in ay waxna ka dhoofsadaan waxna ka soo degsadaan badaha oo dadka deriska ah marka taas waa ku qasbanahay laakiin naval base maya ma dhacayso habari waa u diidi kartaa Ethiopia waxay rabtaa in oo ay istusisay inay iyada ka taliso maxaa dhaha geeska Afrika inay ka taliso ay iyada wax walbaba looga dambeeyo oo ay iyada madax ka noqoto
إثيوبيا وأكتين دولتي أو ما هي ذي TFG ذي إذا صار لستاي وحقوت على قشينة إذا حكومته أو ما هي ذي السبب لقى حكومه وصوماليا أي نقطة قبل يرير ومتكسب إثيوبيا كشذا القاتو لكن إن جنداي فريزر حتى هو كجلت يوتيوب كذا في رسيد وحيتروا حن ربني ترى إن الأقنص صدوا ما هي ذي سومالا يا وأنا أي يودا لكن ديار ما هي المكاس سومالي لها سكوتو يا marka maanta ma dhici karto mana dhacayso mana ogolin dawladdan ma u maleeynaa inay wax la mid ah ay soo gaar karto marka waxa fiican in anaga aanan u noqonin in maxaa dhaha microphone ku ka soo hojeed Soomaaliya oo maxay ahayd hadafka Ethiopia maxay ahayd buunbuuninaa inaan noqono anaga ma aha inaan dhahno waa dawladdeena kula xisaabtano oo dhahno yes inay wax ka dhoofsato wax ka soo degsato badaheena no to naval base awyaashay no jahiliin ahdi diinta iyo no ilaaliyeen iyo luqada no ilaaliyeen afkeen soomaaliga no ilaaliyeen dal badan oo afrikaan ay jiro oo af portugiis iyo af faransiis iyo looga hadlo afkeen soomaaliga naga ma dhimanin anaga dilo hayna hadda saa u jeedo dhalinyarada wax bartay oo wax walba ingiriiska qoreen in ma ilaashan weyna anaga dalkeena marka maanta waa ilaashanayna ogaadane markaas maalintaas ay dawladda ida keensatay ay xamarka talinaysay ya oo ay Ethiopia qabsatay ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qabsatay awlna Kenya igeedkii maxay Soomaaliland iyo Puntland way ka talinaysay ya waxa oo America iyo EU dana diyaar u lahayd oo maalgelinayeen in Ethiopia qabsato Soomaaliya raali looga aha ya waxa mowqifkooda bedelay ya waxay ahayd markii la arkay shacabka Soomaaliyeed gees ilaa ka gees caasimad kasta adduunka ka tirsan wada mudaharaad ay oo aan qabiil u kala socneen oo shanta Soomaaliyeed ah kulligood soo wada baxay oo qoraalo lagu la diray oo qori lagu la diray oo markaas runta la arkay marka maanta oo dawlad jirta aan nahay oo dad ay ka dhabka tahay inay dalkan daafacaan ay maxayda talada joogan ila ma aha inay dhacayso in waxa fiican iyo taqeer loo sheego ma dhacayso insha Allah ilaahay idinkiisa anagana waxaan leenahay aan dhahno yes maxay to trade not to never base motogaasi jirinaa hegelina oo dawladda ku garab istaagna kuna push kareyna intaas aan halka raba laakiin inaan barbaganda u noqono Ethiopia qalad waa mid oo fawziya aniga wax yar isugu maxay ahayde tan fawziya inay vindictive tahay aniga waa ogaa laakiin isma lahayn إلا حد كاسي لقاري سا ما اسم أصلهن اسم لهن وحنا قبائلنا هاد أسحان وسميسي دولة فدرالك وأنا قلت لن أكو ذا الجنين يا أيضا وسميسي إن justification في عن أنت أصل لغة تجان قبائلك يا فوزي إذا أسدامج كريس اتكلم لبعض وقيس ثم لها قبا وحنا أقول جينا قول مشرحة ودولة ولا لها أنها جبوت أبالي نقول هذا أنت أوكي أنت نوفمبر waa ma hadsantay oo idii soo celiyay quickly hal su'aal hadda ku idii next week shirka lagu balansan yahay hadii Ethiopia aysan ka laabanin MOU da oo dawladda Soomaaliya ay isla fariistaan dawladda Soomaaliya maxaa ku dhayn amarka horta ilaa la waxa weeri aan wada hadalno waa aan heshiino aan wada hadalno horta waa aan heshiino ayadoon la wada hadlin oo la soo fariisan maxaa laga noqday horta in la soo fariisto oo la hadlo oka baad haday dhahan MOU geen wali sidii si uu noo taagan yahay in hadii aadan idinka MOU kale oo wixii kaas ku qornaa hadaan noo saxeexid ya markaasay teed in maxay ahayday in waxaan qabaa inay dawladda dhahdo noo inay ma saxeexayno MOU oo kii lamid ah ya kaas intan diidno wax farqi ah u dhaxay ma laha inuu saxeexo muuse iyo inuu saxeexo xasan waa qofkii ugu horeeyay Cabdibaasud caawa waa iska hadlay ka jawaabo oo saa uga jawaabo amanoy madaxweynaha ma ogtahay standing waxa jira yiri inta Ethiopia ay MOU ga isan haysan ka noqon wawalna talk to Ethiopia yiri marka arinta hadda aad sheegtay amanoy waxay burinaysaa decision ka madaxweynuhu gaaray in laga tagay oo we evolve to leverage kan haysan intaas waa Ethiopia waxay noola hadlaysaa oo meelba u maraysaa in MOU ga oo standard ah inay nala hadashay rabtay waxaanu ugu diiday in laga guuray marka no longer anagu leverage ma haysano hadan taa u galaano waa haysana ilaa anaga aan wax ka saxeexno wili anaga awood iska leh haddii anaga aan dhahno waxaan saxeexayna male oo wiliba markaas ay tahay waxaan soo taabanay sagxad
ayaan soo taaban. Waxaan saxiixaynaa malaha xiriirkan completely waa idin wada jarnay ya in wax alaal wixii dhaqaale ah oo naga dhaxeeyay ama ha ahaato diyaarada imaaneysay oo Ethiopian Airlines ama qaadkooda iyo badeecadooda imaaneysa waxa soo dhan yacni xiriirka completely waa idin jarnay markaas taas imaaneysa qaba cidda oo la hadlaysana ma aha madaxweynaha ma aha ra'iisul wasaaraha oo labada qofood oo go'aanka gaari karta waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma aan doon da fo turki hadda hadii aan Ethiopia la hadal oo Istanbul aan kula hadalnay ayuu amnigu ka bixin ee ma turkiga daraadis baan u sameeyay because we couldn't ma aanu sameyn karin on our own soma يعني إن أن هيدا لهذا النوع يكون MOU كبير. مذهبنا decision كيسي. مذهبنا حسن شيخ. أنت عم بلش المسوق قارين بقى. هدي إثيوبيا أو هذا اللفظ اللي يسكرنا أيقونه MOU كتنس. تركيا حتى لسه قارينه. الوحمة كود هذا. لكن مذهب. أنا decision كان لازم ديت بلوت هذا. محا كان اللي بهو ترينا كلفه. because decision كان مذهبنا هو. مركا تري. وهذا هذا أتري you completely disregarded بسوشك بالح so that's a departure قفك يقول عاوة أنت أقبلي ما تاي موجي if that's what you mean مايا فير وكل لبو مدحوينها رئيس الوزارة وعلى بدق فوضو كلية وأود أوله under international law in a agreement وقالي كرانتل مدحوينها وحديده إنه أسقع personally إن لفريستو ولحظلو إن محالها إن أبي أحمد إنه لفريستو waan midow abi meel walba u tagay oo cid kasta ka bariyo asaga afkiisa ma sheeg because of the MOU ya laakiin hayday in waxa dhacday in guddi ka socday Soomaaliya iyo guddi ka socday in maxaa dhaha sheek technical committee oo Soomaaliya ka socday technical committee ka socday in Ethiopia waa kuwada shireenay in maxaa dhaha in Nairobi ma ogi ana inay laba meel kala fadhiyeen oo local dib qaaday in isur fadhiyeen ma qabo ما تي تركيا مركز تياتر كالبين نقوليس لأسنا الأكتوال بسيشن دوري دو قبطو فقه وسبين كري بل واس جس تيرر مي ساسا أنا قو أركا كلي ساسا وما حسنت هدي مركز هدي وذا هذا لكي معناه أسان ديب أهين ما مقدش لو هذا ما حكينا تركيا لو هذا تياتر واي تركي ما هنو بس وين عمره ما شاء الله سياسيا عادي وين ما أردت أعمله I agree with you بس في عم بقولك أردت different perspective نوحان رمنا deeqo iyo gabadha TPP media u dhigan tahay isiin kabar marba hada shacad ka maqday hadii kale way gal noqonaysa marka deeqo isku xigsada labadeena maxamed waxa uu ka gabadha sare wa mahadsantii waydii wada salaam horta dhabantiin horta markii example idin soo qaadana familyka markii hooyadii aabaha ay waxna isku raaciinin wad ogtiin familka soo jajabaya laakiin hadii ay markay caruurtoodi ay maanta problem ku dhaco ay dhinac ka soo wada jeestaan ayna hooyadii aabihii ku xumeynin oo aabihiin hooyada ku xumeyn qurban joognaa wad ogtiin familkaas caruurtoodu wuu baaba'aya hadii ku xumeeyaan hadii ayna ku xumeynina gacmihii ku qabsanayaan horta annaga in Ethiopia maanta ay heerkaasna gaarsiiso aya turkina nima gaarsiin Ethiopia nima gaarsiin waxaan da gaarsiyay walaalo Soomaaliyeed ayaan da gaarsiyay okay way dhacdo wax walbo walaaliyaalo ani waxaan isweydiisanahay la yaabsanahay maamul goboleedyada ma matalaan miya umada Soomaaliyeed mise waxa ay matalaan meesha ay joogaan ayay matalaan taas aan ka dhahay maxaa maalin walba dawladda loo dhahaa dawladdu waxay sameysay inta karaankeedii waxay ceelisay safaaradii qunsuliyadii ayaa hays ayaa waxay sameeyeen maamul goboleedyada qaarkood ay haystaan horta waa ogahay Soomaaliland waa buda qaar u tuman laakiin budlan inay qunsuliyadda raadisay ahayd maxaa loo waayay maamul goboleed dawladda dhinaceedii ka soo jeestay yiraahdo waa qalad Ethiopiankana waa hadda inay naga baxaan maxaa loo waayay waa ayadoo arintii ay jirto ayay haddana intay maamul deeqa ma maqla aniga kaliya miya waa way aamusta hal mar soo joogtay malay maqla miya ma aqaan kulli waxa dhacay waxaan ku dhahay hadda maanta go'aan haday dawladda gaarto maxay faa'iido ay leedahay sababtoo ah maamul goboleedii dawladdi federaalka ka tirsanaa ayaa u gacan haatinayo Ethiopianka soo gashanaayo u tagaayo wax walba la siixanaayo safaaradaba inta u soo raro qunsuliyadda inta joogta halka raahde marka maxaa xal ah
دولت سومالية محي قاري كرتا هاد اكسامبل كي يراي اي سميسا وان عرقني وان عرقني نتيجي دي سمك اي سفارد اي بروسي مركو والاليالو مامول قبل دا ما اين متلان ميا امد سوماليات يا قردران ما سقاري كرتا دولت ايضو نمالبول قبل دا دي قرب كهي سنين تاس ايان دها يعني وان كبحي انا والاهي وحا ان سميلر بان كهد لها how in Ethiopians even before so they waxaan oran u bilaween waxay isticmaaleen tribe waxay isticmaaleen division you know from the beginning waxay isticmaaleen a way that anaga sidaan isku dirno you know waxay rabeen inay isku diraan they wanted to work in between us whatever tribe at head ago waxa tahay somali somali baa tahay walaal macan and benefit ramano aha dividing you know dividing and letting imperialists and people like that work in between us. Oga that Turkey waxa ku jirta NATO. NATO waxay la jiraan dagaalo the in Greece the Israelis everything. Why and la jirna dad NATO ku jira? And why you anaga why we not talking for ourselves in these meetings? Why other people talking on behalf of us? You know, waxaan odan inaan garano way government kana ya fadhiya dad oo dhan miya oo English ku hadli waayay Turkey they train the people they train in the Somali soldiers they train waxay baran Turkish English ma baran English waa ogtiin everyone baku hadla oo xitaa wadan kasta in the United Nations sida isku doodaan oo fight for themselves waa ogtiin English baku hadlaan English waxa weeye one of the most important languages hadar dadka ku jira power waxay ku soo koreen Somalia oo free education leh Somalia oo free hospitals leh Somalia oo wax kasta ay leeyihiin because we ogaan that parents call them they could not afford schools they could not school ka bixin kari waayeen all of this because Somali free ba ahayd so alhamdulillah laakin hadda Somali free maaha wax barashadii free maaha dadkeena maxay benefit kareen government kan you know what have they done for us and sida u tuchin karna people politicians gutting our sea and our land and everything like that you have to understand guys tribe isticmaalen putting us all in state ships of course the waxay siyeen aalan kooda alan khatuma alan this alan that alan this siday maskaxdiina u mahsab gareeyaan make you think that you all different waxaatiin skumid somali bi ku hadashin we all want the same thing our country doesn't even have borders you can literally drive across come on aqligeen ma isticmaashin this is all from division waxa isticmaalen division every single country turkey maxay noo caawinaysa do you think turkey really likes you turkey every single african country way caawisa why for their own benefit you have to think about this guys okay it's not about tribe it's not about none of this waxa weeye somali nimo somali nimo inaan isku aragno weeye isku religion baanahay isku af isku wax kasta isku dhaqan run hadaan sheegno soo calankiina soo saaranaysiin ma garanayo anuu waxan soo saartay kaas kulligan include garanaysa qof kasta marka isla jifnay so please guys think about this they've used division okay that's my and mahadsantahay by the way are you with the movement KDS I'm not with any movement. I'm with the Somali Nimo movement and the Muslim Nimo movement. I'm not with a group that the same narrative, which is good. I don't... this is good to know how to read. I'm not with the Somali Nimo movement. The talking point to the Saswa, exactly. Just checking. I'm not with the Saswa. Nikki Muhammad Wukadai. I'm not with the Saswa. Hey, Fabiano. Italiano. Assalamu alaikum. Buongiorno tutti. Adda di salada ya. Tutti. Gabar bahadda wa ikshegesi. Somalimadi aaw. Wa wax lugu qoso. Somalimadu mahurinati. Wa maga kiliya baharay. Lakin meshahtan somalima wax yirada. Matalay. Walal. Hada somalimu halaysid. Somalimu wali gisadi mankaro. Let me repeat my point. Hada somalimu halaysid. Somalimu wali gisadi. In other words, let him finish. I'll give you mic back, actually. Marku kada maado. Fabiano kusoo. Niyo waxa way. Anigu fikradayda leeyahay. Anigu fikradayda leeyahay. Sida uu aragtay uu dhigi kartaa. Anna saa u arko baan u dhigaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay oo dib aaminsanahay in Soomaalidu wax yiraahdo waa hor laga tukanay. Nimankan madaxda meesha fadhiya Soomaalidu waxay u yartaa madax laakiin أنا من أمسين المدحي صوت وحول يرى جانس ونمان جانسترين دل كان أمسو ماليات المتران أفضيانا مبجرو
من والبا 4 years وفديا لف يا مال وسنكر يو دي كي سنكر سي اكسبريس فابيانو ما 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 قبل هذا كذا جواب سام سدود دينا وسو قبسته لا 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 دوزاس انا اذا ما يصير شرع واحد ها كان الفد الموضوع انا ما يسلم اي حرام موضوع كورنو سارا عاود ما سولو في كوريني If you can contribute, that would be great. If not, maybe we'll make an open mic after this. But please, other, let him finish. I would love to in and reply. We're not going to be here for that, though. We might as well just close it. Conversations are there. We can learn from each other. You know, this is how we learn. Oh, so we should. Okay. Basically, it's up to the host if you want to change conversation. موضوع سو سارتي. دبا وحبا ما كفايد عمله قلت بيسي برسبكتيف قلت بيسي قلت بيسي تحانو ما دي كتبا كدع دعي ما دمي كيسي اللاوي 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 وانشي كيسلنا موقت هذا ماشا فرتي صومالي توبيا تركي it's a general conversation let them have a conversation okay you guys have a good night عبد باشر وعادو ما تسلتا برامجك كل عاود تعرف ما يسكسي شاكي يسكسي وات ان شاء الله Fabiano, cover the weather to every say, go on, continue. Maya Sahel, I'm a postal seal. Inshallah, okay, then I'm quickly to Waba with Yiri. With Yiri, so I'll limit my chest because the people in power were gangsters. And I agree, like gangsters, where you hear, like we're Gatan, you know, and where he could for and pockets coda. chapter when ognahay laakiin ma oran karno because of that cast somalinimo ma jirto somalinimo way jirtaa inta hadda dad ku jira space kan 72 people ka hadlaya somalinimo iyo wax kasta related to us you know inta space jira oo somali isku soo ururayn ay ka hadlayaan waxan oo kale somalinimo way jirtaa kulligan somalinimo haatkeena ku jirtaa wa ka fakarna somali xitaa anagoon joogen one tagna country gana mel gurigaada ah oo wadankaada ah you know no other place is going to be home to you like your country is 100% so willigad it's not going to die off unless we die off unless somali people die willigad wechireysa just like english nimo wechireysa american nimo wechireya waqta wechireya so ma fahantan somali nimo diida willigin in kadimanin okay don't ever let it die waxan the way somalida isku caawisan and europe yago jooga oo wax isku caawiyaan somalinimo wax isku caawiyaan muslimnimo wax isku caawiyaan ha ma u baahan tahay shaqo ma u baahan tahay allah aniga ku siinay aniga ku caawinaya saasan isku caawina hadan niraahno somalinimo way dhimatay waxa soo dhan wuu dhintay walaal so words kina isticmaala very wisely ha oranina something so degdeg you know think and words kina isticmaala very wisely abdi bas ma soo kala ha kusa waruntid gabadha Soomaalnimo dhimanin mana dhimanayso waan jiraysa insha Allah wiilgeedeen jiraysa in wax ma naga xumaadeen ha gormay naga xumaadeen waxay naga xumaadeen tan iyo lixdanki marka dib loo noqdo way naga xumaadeen waxay si xumaadeen marka laga bilaabo 82 ay naga xumaadeen runtid waa gabadha waa jirtay in maxay ay free education free health in warshada la dhisay ee maxayayde waxyaabo af Soomaaliga la qoray waxyaabo badan oo horumar ah waa la gaaray intii oo dawladda militariga ay jirtay laakiin wax allaal wax ay sameeyso dhanka dibna iyada dumisa marka xaqiiqada laga hadlo waayo in waxyaabo badan oo qald ah oo dhacay baa maxaa kale oo si dibka si keenay waxa keenay 91 kii markii dawladda ay maxayayde wada duntay dumideedu waxay soo bilaabatay from 1982 laakin waxay meesha dhanka baxday 1991 kii ka baxday markay ka baxday sida Rwanda kala ma sameeyin anaga oo maxkamad inta la sameeyay dadkii lama dhihin maxay ahayd maxkamad hal la saaro sida South Africa kala amal ma sameeyin oo inta la soo yimiday ma la garamin qof kasta waxay tiri aniga dhibana ah yaa oo waa la dhibay laakin kulligeena sawada dhibnay yaa marka laga reebo dad yar oo dadkan hadda waliba la sii dulminayo leley idinka 0.5 aad tihiin oo la xaqirayo marka laga reebo inta kale dhan daalimeen ayaan wadanahay marka xaqiiqada laga hadlo waa yaacna shakhsi ahaan ma u wadanahay laakiin qabiil ahaan waa wadanahay marka xaqiiqada laga hadlo waa taas marka Soomaalnimada may baabaysay ma baabayn marka Ameerikaanka oo maxay ahayd in raali ahaad hadda idinku dheeray qof yar inay tahay dareema gabadhaasa oo hadalkii ku socda in markii oo maxay ahayd in Rangerski ay yimideen xamar oo dhibaatada ay ka jirtay oo la duqeynayo oo dad badan ku dhinta maxay ahayd oo Soomaali ah ku dhinta mudaharaad ka dhacay London ani markaas ma joogin waxaan joogay Kenya joog mudaharaad London ka dhacay wiil la wareestay markaa adiga intee ka timid aliif wuxuu aniga nin reer Sool ahaan ahay
ومحاو مظاهرات يعني لما أنت عديد أميركان استرعي وحير عديد ارتسى وصو عرر الصومالي لكن وحير هو يضا دلن يرضى للاينا يوير وهو يضا يوالاله هذا الوين الصومالي ما وها ولقي ميلوب هذا الكاس يعني قفك إن وكل السعين الربا قرنك أي قفك إن وكل السعين لكن دوحة وجهدنا قفنا عيب إنو نقارسي إن قرنك نعنو وحنا أسكفلنا في عن صوماليا ما دمنا يسوي ويجريسا إن شاء الله مركا هنوك السعين هذا قفك إي قرنك انت سائد إذا كدر صدق وين إذا مد السلامي وما هتسنتي السلام سلام الله إيجن هاي السلام عليكم يا عليك سلام صح وين إذا وين تارت ما شاء الله كبرت آمنة سفيان بيل ديسي أبيانو ولا سوريستي أنا وانكسر كذا وانكسر كذا فكر كده وانكسر كذا وإحنا عمسنا هاي سوماليا يدك سومالي دي ويشريان ورن إلى هاي تد وحسوقي مو يعني الدنيا ذا كده ما نسامي جرتو ما قع سومالي إلا يوم القيامة هو ما أنت يمني إلى هاي نتاي لكن وحن آمنة وانكسر كذا سوماليا تجلس Somalia iskumida Somalia Federal Republic of Somalia wax leedahay inaga ka dhimanayna not next 30 years not next 50 years boqol sano inagu qaadanaysa inaan isku nimaadno oo inu heshiino oo Muqdisho looga taliyo Hargeysa oo Muqdisho garowga looga taliyo it will take us another fucking 100 years that's what I believe waan kala jabnay waleena soo dhaxgalay adduunyadii baa inoo soo dhaxdaadatay وحبا نقول لي بابا exercise space والي نغو توبرتا اما تركيا وحكوسو تيران اما ايجيبتي وحكوسو تيرتو مساريدا محايكيني ايجيبتي وانشعلان لها دي ماانتا دان إليهين وانشعلان لها اتوبيان كيباين السودة حكالي وحماانتي ايا 91 كبرديميكا هلي سيبان كدبا نقول لي وح 91 بلابين ماها دي ماانتي لين السودة لكن أنا واحد ترصد 1964 ومركي إثيوبيا أنا دخل كوكاد 1977 ما أنت سانجبنا 1974 ومركي رجل ترصد يا بابا إثيوبيا أنا صدق كشيء أجنسكي يو رجل ينصو دري إن سومالي إدتك سومالي ده لكل تبيو إنكريس يجي إلو مريكني يجي إلو they had nothing to do with it إثيوبيا أنا صدق كشيء إثيوبيا بمانت أطلسا إثيوبيا governance باونا governor كبوتلان كتليا كسوماليان كتليا كفر قلبت كتليا مقدسة لفتر كذا اللي قلت شو جي yesterday it was yesterday يقول سكده يا عسن أو مانت إثيوبيا وحكة سعودا يسومالي وحكة سعودا إثيوبيا إنك ترى قبل بالي سكده ليا شهر بالي سكده ليا قبل بالي سكده ليا حتى نقولي وين نجادي ما تعيسو ما تعيسو إنك أون نور أدير كيم بالغات كادي أوغا بحوغا لغير أتكا لكن أوغي دي لغا ما أتكين وإتوبيان كويسكي عليين ويسكي عليين ولي قد ميسو هن ميهم ميسنين إي سومالي ويمتان ويداهدان ماانت سومالي بطان قادني لكن ماانت جيل كينا our generation right in front of our eyes باوح ليدي أدو سو تاغن بان بطاة قادني dalkay ka dhacday inaka ma aragtay kamisuula inaka kun sanadde aanu intan isleeyahay Soomaali ilaahay meesh weyn ugu abuur kun sano wax ka badan ba Itoobiyaan ku badeen iska daah haweystaane way ku dhamaadeen way ku dhamaadeen marka saa inaka oo nool 2024 21st century waa markii Itoobiya ay bad qaadan lahayd Turkina wax ka ma celinayo masaaridana haddii rabto soo kaxaysto what you gonna do we get bullied around and international state in stage wala in riyada wala ino fikray kaasa imika maxay Ethiopia MOU gi maxay what they not ratifying it what they not doing anything up to walugu fadiya iyal balugu siitayay they literally they got the whole map halkeen ka fikirnaa kuweebaanu tagnaa halkeen ka bilownaa maxaa is leeday oo niyo inta lagaa aamusan yahay balaaya lagaaga aamusan yahay marka saax lagu leeyahay maalin dhowid MOU is dead Ethiopia backed off Turkey baa inaga celinaya Egypt baa ciidan inoo soo direysa
no one is going to do anything. Adduunyada maanta waxa ka socda waad ogtiin. Warniyow tusaale kow. I don't want to state the obvious, laakiin Palestine baa kugu filan. War reerdan adduunyadan baa la ciqaabay oo yoomil qiyaamihii u soo imiday yaa ka qabanaya. Waa laga aamusanayo carwakaas adiga laftirkaaga. We all on Twitter somaha. War xataa waxaan waayey cid ka sheekaysa dadkii Soomaalidii, dadkii muslimiintii hadaladoodii baababa dee repressed, hadalkii baa lagu diiday. Algorithm baa socota, Elon Musk baa socda, wuuba diidaybaba. Adigu haddaad iminka Palestiin wax ka sheegtid oo tiraahdin iyo Israa'iil waa khaldantay, ilaah baan ku dhaartay hadalkaaga, waa la aaminsiinaya. Ma dadkaasa wax loo qaban waayey haddii maanta Itoobiya rabta inay wax kugu samayso? Waxaas leedahay Soomaali wax kugu qabanaysa. Dee wax jeclaan lahaa qofiin iga jawaabo moogtayo, dee maya igu dhaxda dee mise keligii baan sheekaysanay. Maya maya cid baa kugu qabanaysa. Falastiin loo qaban waayeyo yoomil qiyaamihiiba adduunka ugu yimideeniyo wax dhacda waad aragtaan. Maanta hadday Itoobiya way naga adag tahay, way naga awood wey, way naga awood badan tahay, Itoobiya waa Itoobiya. Maanaa kuu sharaxaya baba, hadday iminka maanta ay meesha ay Damceen ee ah gobolka Awdur waa dad iska degan, half of all Itoobiya degan yihiin, gebi qaar baaba Xabashi ababa. Dee ma saacad wallaahi 24 hours kuma qaadanaysa inay xeebta dooreed siiga oo ay tagaan. Dee ha 24 hours kuma qaadanayso. Ma Muqdisho laga soo duulayaa, diyaarada laga soo diray, ma dhacaysa? Dee ma dhacayso. Xaqiiqdan ka sheekaysano Itoobiya wayna furfurtay, wayna furfurtay. Dee abti anu intaas uma oran lahaa iga raali ahaada. Dee halkan waan ka soo jeedaa ma ogtay cidiga qabanaysa ma jirtay. Dee si fiican aad Fabiano, mashquul la yaaba. Horta halka la ma mashquul yahay waxa waaye qofba iga soo dhex galay marka aniga qof hadduu iga soo dhex galo waxaan jecelnahay waan ana mikrofoonka aad okay ku saaway hadal ma yani waxaan ka hadlaya Falastiin waxa maanta ku dhacaya waa mid ay u dambeyn doonto Soomaaliya. Taas waa la wada ogyahay. Sababtoo ah maanta dii Itoobiya ku soo duushay Soomaaliya ay tiraahdo waa qabsanaya dowlad ka dhicinaysa caalamka ma bedelo. Sababta Soomaalida ay rabta caalamkan gaal iyo muslimba ay rabta oo danaynaysa baa ma jirin ka qabanaya. Sababtoo ah Falastiin oo aad ogtahay Egypt halkaa ka isu jiraan oo hub haysta oo ciidan haysta ayaa habeen walba indhaha ka daawatay biyaha suuqay dardeeli oo maanta u dambeysa 100 ciyaar lagu dilay iskuul. Ma Soomaali oo Afrikaana oo geeska Afrika ku nool oo haddana dowlad lahayn oo nidaam lahayn oo ishaysan aad dowlad kale inta u timaada Itoobiya ka dhicinaysa oo wax aqliga insaanka ka wada dal iyo muslimba aqligooda ka wada Itoobiya maanta hadee damcado inay Soomaaliya qabsato kamarooyinka caalamka ka waaba laga xirayaa. Sababtu waaba lagu wax la rabo Imaaraadku wuxuu rabaa inay Itoobiya qabsato, Soomaaliya Maraykanku waa rabaa, ee galbeed oo dhan baa rabaa. Sababtu Itoobiya iyo Soomaaliya markii miisaan la wada saara caalamka Itoobiya muhiim u ahaa caalam. Sababtu dad gaalaa waa dad geeska Afrika u ila laylaka adiga laguma doonayo, waa inay xeebaha socotaa adigoo sida Falastiin laga xatuuquutaa kamarooyinka laga xatuu waana dhacaysa haddii ummadda Soomaalidu aqligadooda kor u qaadin nimankan gangsterka ee gobolada fadhiya madaxda sheeganaya way og yihiin Soomaaliya meesha loo wado way ogyahin madaxda Soomaalida, laakiin ma kuu sheegayaan afartooda sane oo joogaya lacagooda urursaday Kenya iyo Turkiga guryo ka gadanaya. Qofka la qabsanaya waa adiga, qofka u dhamaanaysana waa adiga. Marka waddankan rajo oo boqolkiiba xalaaba dad Soomaali ku haystaan saansa Razaahibkay, thank you wanku fahmay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa gabadha idealistic ahayd ee Soomaaliya iyo dadka Soomaalidu kala tagin gabadha hay jawaabtaniyo. I want that girl to speak. Ha wala alhamdulillah ina bari waxaas because I've been taking some notes wahatri and you said that you don't believe in a Somaliga isku iman karaan because it will take a long time but wax saacad badan buu qaadan lahaa. Laakiin let me remind you all and in xasuusiyo kulligiin and markan civil war ka garnay and we were all starving, famine baan ku jirnay, cunto ma haysan, skinny baan ahayn, ilaahay baa waxa loo keenay sidan u joojino waxaan wadno khaladkan wadno
and America came and they wanted to be our savior. We had been in a badbadian. We found all the different spots. So America were ogihin the oils in Somalia, the oil reserves and everything like that. Like in Siad, but it did not allow them to dig it out, you know. But they came back into the 2000s and we had been in a job key finish garayan job key were then. We had been in a finish. But what did the Somalis do? They thought the Somalis that at civil war, misku hilinayan, you know, Somali that it's gonna be easy. Hadan imano, we can take over, you know? Like what did the Somali people did? With Kuyimaden, with Awian, with Defa'an. They were shocked. I watched many documentaries. We kahadlan. We were shocked. In it's Awian, in a anaga nugusu chesten. Or yaga iskuso and wehed abend us to keep fighting each other. But what did we do? We turned towards them. At what cost though? Like literally at what cost? At the cost. Brother, wait, let me explain. I'm about to finish. I will answer your question. Wallah. I will answer. Because I've taken notes, you know. I'm not a person that just listens. Thank you. Go ahead. So wallah man, Somalia after the Black Hawk down, after we took them out, we were nabad for a while, you know? And then they found another way to infiltrate us. They started politicians at BKNN, and they started funding them, political groups, different. That's how they did it. Do you guys not see it? Every single person in the political parties in Somalia is from the diaspora. Everyone, a majority of them, the diaspora. No, I'm saying they fill their pocket. They came there with the intention to fill their pocket. They didn't come there to in a wooden code to fix Karayan. You know what I mean? A lot of them there, they're there for greed reasons, astaghfirullah, you know? But that seems to be the case, right? We're looking at the actions of our government, and it seems to be the case. Look at, I want to use some countries, African countries recently. If you guys, you need to keep up with what's going on with other African countries, okay? Because it matters. We certainly do. Okay, so I want to use some of the African countries as an example. Burkina Faso. Somali Mukohadla, that may fahmayan masa. And so Burkina Faso hadir, wahi hanchirin like us, tribe bad ruin gareye. Mali, Burkina Faso, another country, I think, where Uganda, kuligod, skud afbeyihin, skuwakastebeyihin. They're just different tribes. Lakin, they got split up by the Europeans. Hadir, they came back together. Now they are classed as one of the biggest coalitions in Africa. Okay, because we're skuyima then. Anaga. It's stupid for us to say wahi qadanisa wah badan, so it will never happen. No, it will happen because kulli gan here. We every single person, every single time I speak in a space, they all want the same thing. Wahi raban, our Somali wadan to be great, to be peaceful, for us to go back. And the reason why I'm saying we have to keep pushing us to be united, yeah, is because markan anagu ciyaal haysan, anagu wan ka dhimanayna, you know, we're not going to be around. And hadder dadka anaga inaga weyn, they're not going to be around. So yaga they're not mafahmayan like the maskah of kulligan skumid baan nahay. If they are already used to tribes and being divided by different flags and being divided by different nations and all this, it's going to be harder for them to even unite and see themselves as the same. When we are exactly the same. Do you understand? We are the same. We are Somalis. Of course we are. But like in the Walalo, you cannot escape the reality. The reality, the fact of the matter is... Let me explain what the reality is. Somaliland, you couldn't land your man to come down there and it's me so the first or... The Walalo was hardly sad. That's a good question. I'm just interjecting. Yeah, let me finish. Walal ma'an. Go on. So mahal al hijray. We know the reality is right now our nation, our wadan is not where we are. Because we're divided, walal. There's still working behind us. There's people working behind us. We can't escape that reality there. We are divided. But explain why we're divided. Is it not because we are political? In West Africa, your Burkina Faso, Well, explain why they're divided. Is it not because our politicians are being paid by Western worlds to keep us divided? Not necessarily. Wallahi, not necessarily. No, wallahi, I don't even think there's...